calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada isniin ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xaaji muuse suudi yelax oo digniin culus u diray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo muuse suudi yelax ayaa yiri farmaajo waxaad haysa soo day hadii kale kursiga ka kac guriga ka bax guri ijaar ah gal xil wareejin lagaama rabo mana mudnid ayuu yiri farmaajo waxaad haysa soo day hadii kale kursiga ka kac ay joogtaa adiga malihid kursigii guriga ka bax guri ijaar gal senatorka oo hanjabaad life ah u diray madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo sidoo kale waxa uu yiri dagaal annaga hal xabo kama rabno laakiin gumaysi lagama yaabo in aan qof ka yeelna ayuu yiri xaaji muuse suudi yelxow mar uu sii hadlaya ayuu yiri farmaajo kama fiicna madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed hadduu ka fiican yahay waad ii sheegi karteen ayuu yiri dadkii la hadlaya ama garbihiisa taagnaa waxaad haysa soo daa farmaajow ciidanka aad u bixisay shimbir yaanyuur iyo mukulaal kuwayna iskama celin karaan muuse suudi yelaxow ayaa sidaasi khudbad ka yiri si kastaba ha ahaatee xaaji muuse suudi yelaxow oo ciidamada difaacayay magaalada muqdisho ama ciidamada mucaaradka intooda ugu badan ay aaggiisa joogaan isla markaasina ku hanjabay in ciidamadaani haddii la geeyo furimaha laga dhigayo mid la dilay mid shabaab qoorta loo geliyo iyo mid laga xayuubiyo darajada si kastaba ha ahaatee waxa uu eedeen u diray taliyaha lugta biixi oo qaraabo la ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo waxa uu yidhi hadda ka hor ayaa ogaa taliya biixi oo qoray sidaa ogeed noogu galay haddana waa nin aniga iga weyn ayuu yidhi waxa uu doonayaa in dhallinyaradayna uu xasuuq ba'an u geysto si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi raggan geesahayga taagan ama ciidamada mucaaradka ahi konton sano ama asigoo yar ayuu qori qaatay kuwaan mukulaasha iyo waxyaabaha loo bixiyey waxba ma tari karaan ayuu yidhi raggani waxay diyaar u yihiin in ay dhintaan waa hanjabaaddii ugu kululeed oo maalmahan ka soo baxo qof mas-uul ah ama ka soo jeeda mucaaradka si kastaba ha ahaatee farmaajo ayuu ku amray in uu fillada ka soo baxo isla markaasina guri uu ijaarto sida madaxweynayaashii asiga ka horreeyey sidoo kale ra-iisul wasaare rooble ayuu u mahad celiyey isla markaasina waxa uu yidhi waxaa lagaa doonayaa inaad si nadiif ah u gudati waajibaadkooda laakiin haddii gadaal lagaaga dhegan yahay waxba ma taraysa ayuu yidhi xaaji muuse suudi yelaxow oo xarun u ah mirinaayada ugu badan ciidamada ay joogaan isla markaasina ah kuwii khalqal geliyey magaalada muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni geesinimo iyo daljacayl waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo dadweynaha soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah soomaali oo nabad ah soomaali oo mid ah soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale mudanayaal iyo marwooyin laanta sharci dejintu waxay udubdhexaad u tahay jiritaanka qaranimadeenna iyadoo u xil saaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka iyo korjoogtaynta laamaha kala duwan ee dowladda sidaas darteed dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho isla markaasna uu noqdo marjaca iyo meesha loola laabanayo xalinta arrimaha murugsan muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ayay ku leeyihiin dowladda dowladnimada dalka waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan haddii loo baahdana ay u ansixiyaan waxaa horay u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiloodkooda uu weli sii jiro si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya mudanayaal iyo marwooyin
labaatan iyo sideedii December labada kun iyo sagaal iyo toban waxaad ansixiseen sharciga sharci dalka u jiheynaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awooda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda. Kadib sideed bilood ku dhowaad oo wada xaajooda, labaatan iyo lixdii Sebtembar labada kun iyo labaatan, waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jiheynta doorashada labada kun iyo labaatan labada kun iyo labaatan iyo kow ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17-kii Sebtembar labadii kun iyo labaatan. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu kaliftay, balse ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaagii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17-kii Sebtembar labada kun iyo labaatan. Dadaaladii lagu turxaanbixinayay waxay qaateen lix bilood oo ku astaysan shirar joogto ah, wada xaajoodyo gaara, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo 2021 BW gaareen. Hase yeeshee, waxaa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo danagu raacan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jiheynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan, yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan, mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lix jeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi hoose dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaaday. Calan sida media uga imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.